Muqdisho kuma cusba dilalka micna darada ah ee loo geysto wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida BLK iyo kuwa raaxada oo ay weheliyaan mootooyinka bajaajta. Degmada wadajir ee gobolkan Banaadir ayaa waxaa lagu dilay allaha u naxariistay marxuum Maxamuud Xuseen Cali oo ahaa darawal wada mooto bajaajta. Qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay marxuumka, waxaana ehelada marxuumka oo warbaahinta la hadlay ay codsadeen in wiilkooda ay u helaan cadaalad, taasi oo ay ka codsadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay u sameyso wiilkooda cadaalad. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa in sharciga la horkeeno labada nin oo dambiilayaasha oo dishay ninka marxuumka. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariiso meel qabuurka aan halkaa ku duugna maanta oo ay bishu tahay 22-ka bisha labaad 2022, gacantii dishay oo ka caqdareed oo khatarada ku dishana Ilaahay soo inuu sharciga oo xaqa waafajiyo. Aan Ilaahay ka codsanaynaa antay waxay maraysaa in askariga laga cararo, konton magacna loola baxo, waa haramcad, waa shabeel, waa biliis, waa saan, waa haddii Ilaahay kuu roon yahay 100 magaca inta loola baxay aa mid ku dilay mid kalaada kala aqoon. Hadda taargudku wuxuu noo saaran yahay mid la yiri biliisku ka tirsan yahay iyo mid haramcad ka tirsan ayaa taargudku noo saaran yahay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxda guud gaar ahaan saldhig kastay qaabilsan yihiin, si guud iyo si gaar ahaan waxaan codsanaynaa annagu eheladii ah Maxamuud Xuseen Cali Keenan, waxaan rabnaa in ninka nimankaas labadaas nin oo ninka dishay inaan cadaaladda la hor keeno. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa ciidamada biliiska iyo oo taliyaha biliiska Soomaaliyeed Mr. Xijaaj iyo taliye ku-xigeenka gobolka taliyaha gobolka Banaadir mudane ninka la yiraahdo Faarax Qarole, waxaan ka codsanaynaa in ay soo qabtaan dadka leynaya oo ciidamadooda ka mid ah oo geystay dhibkan. Asbuucii dhaweed waa ogeydeen oo kasii dambeeyey ninkan 16-17 bisha labaad la dilay. Isla habeennimadii dambana waakti ninka ceelasha lagu dilay asaga ay ilmaha adeerka yihiin, wax cadaalada lama horkeenin. Nin sarkaal oo ciidamada ceesha wata ayaa dilay ninkaas, welina Faarax Qarole waa keeni laayaha cadaaladda. Waa arrin ay ku sifoobeen cadaalad darradaas ciidamada haramcad oo uu taliyaha ka yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ka tirsan gobolka Banaadir oo Faarax Qarole uu taliyaha ka yahay. Sidaas darteed taliyaha buliiska sareeya gaas Masar Xijaar, taliye xigeenka, taliyaha Faarax Qarole, kan haramcad, dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada buliiska ay hoos yimaadaan. Waxaan ka codsanaynaa inay ku sifoobaan saraakiil cadaaladeed. Sanadihii u dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa aad ugu soo badanaya dilalka loo geysanayo dhalinyarada yaryarka ah ee ku shaqeysta mooto bajaajta. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.